gabdhaha Soomaaliyeed waxay udub dhaxad u yihiin suugaanta Soomaaliyeed iyo guud ahaan gabayada. Waa wax sid mudan in gabdhaha Soomaaliyeed la dhiirigeliyo inay mar walba ka qayb qaataan arrimaha gabayada iyo suugaanta. Way jiri jireen waagii hore dumar oo ayagana maansada wax qayb ka ahaa ama gabayada Soomaaliyeed, laakiin se aana taariikhda soo gelin lama soo hadal qaado inta badan dumarka. Magacaygu waxa weeyaan Raxmasada Xuseen Horeye. Waxaan ku guuleystay tartanka gabayada hooyada maansada qaybta dumarka. Waxaan faraxsanahay in guddiga oo ka mid ahaa qof dumar ah in loo baahan yahay in haweenka laga qaybgeliyo wax walbo. Waxay ahayd wax fiican, waan hambalyeynayaa, waan dhiirigeliyaa in la sii wado. Sidoo kale waxaan rabaa gabdhaha soo tartami doona waqtigan waqtiyada ku xiga ee la qabto inay ka soo qayb qaataan, aana qaybta haweenka kaliyata aanay ka soo qaybgelin, ee ay guud ahaanna u tartamaan gabyaga sanadka.